waxaa waaye warbaahinta dhinaca qoraalka aan aad ugu dhex jiray muddo badan bahda ifiyana si dadban uga mid ahay dadka akhriska dadku inay ku dhiirigeliyaan jecel hadda ka hor waxaa jira qormo aan sameeyay oo ilinta qalinka iyo nasiib darrada qoraaga waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ah qorayaasha Soomaalida dhiirigelin ma haystaan maadaama kacdoonka akhriska ay fiye ay wado taas anigana dadka ku taageero aan ka mid ah dadka Soomaalida marka dhalinyarada siiba waxay sameeyaan qofkii buug gata saaxiibadiisa oo dhan iyo dadkii xaafadda iyo kuwii guriga la joogay kuwii wada shaqeynayeen halkaas buug inay wadaagaan laga yaabo oo kan uu soo dhameeyo kan loo dhiibo halkii ay ka ahayd in la dhiirigeliyo qofkii qoray oo buugii laga iibsado oo dhaqaale sidaas ugu sameeyo marka fahamka oo dhinacaas ganacsi ahaan ayadana culays badan ka taagan laakiin waxa aaminsanahay xarumahan oo kale oo akhriska iyo hadii la kobciyo wixii la qoraa qurumaha hore muxuu hadal qiimo leeyahay ayuu hadda ka hor ku gabiyay abwaan afqallo inuu ahaan rajayna annaga hadda taariikhaha akhrinayna iyo waxaan oo dhanba waa wax naga horeeyay oo marka sidaas loo fiiriyo waa dhaxal la reebayo oo dadka dambeeyana ay bari u imaan doonaan